waa muuqaalka goobta qarixii maanta ee X Control afgooye. Dhab ahaan weli lama oga khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay. Dadka ku dhintay qarixii maanta waxaa ku jiray arday gaarigan ayna la socdeen. Lama oga in ay dhammaantood ku lacdeen iyo in ay wax ka badbaadeen ardaydii saarnayd gaarigan gubtay iyo in kale, balse si nabad ah ayay guryahooda uga soo baxeen kuna sii socdeen goobtooda waxbarashada. Wuxuuna ehelada ardaydaas iyo dadka kaleba qaraxan ku reebi karaa uur ku taallo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Ahna Duqa Muqdisho oo qaraxa kadib goobta tagay isagoo ay dhinacyada ka joogaan saraakiil sarsare uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa qiray inaysan ahayn saameynta qaraxan mid yar. Wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 900 sida hadda ay noo sheegeen goob joogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Number weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn jaamacadda Banaadir. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagar qabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Dhimasho iyo dhaawac ka sokow wuxuu reebay qaraxan raadad burbur ah oo soo gaaray guryaha iyo goobaha ganacsiga. Gaadiidka gurmadka degdega ayaa isu dhaafayay goobta ay wax ka dhaceen si ay gurmad ugu fidiyaan dadka musiibadu soo gaartay. Lama oga bartilmaameedka gaariga qaraxyada laga soo buuxiyey ee ismiidaamiyuhu fuliyey in uu ahaa halkan X Control afgooye iyo in uu u socday meel kale oo ka baxsan halkan. Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta dalsan, Muqdisho.